madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi oo khudbad ka jeediyay shirka wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya oo maanta Djibouti ka furmay ayaa ugu horreyn waxa uu mahadceliyay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle isagoo uga mahadceliyay madaxweyne Geelle iyo dadka reer Djibouti soo dhaweyntooda deeran iyo martigelintooda habboon. Allow me to further thank His Excellency President Ismaaciil Cumar Geelle and the people of Djibouti for their warm and brotherly hospitality in welcoming us in this beautiful country. Madaxweyne Biixi ayaa ku dheeraaday qiimaha ay leedahay in laga wada shaqeeyo nabadgelyada iyo xasiloonida Geeska Afrika isagoo cabaar ka warramay taariikhda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Republic of Somaliland received its independence from the United Kingdom 26 June 1960. Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay xorriyadeeda ka qaadatay boqortooyada midowday ee Ingiriiska 26-kii Juun 1906-kii. Ogeysiiska madaxbannaanidaasna waxaa laga diiwaangeliyay qaramada midoobay iyadoo ay aqoonsadeen 35 dal Soomaaliland. Soomaaliland waxay si iskeed ah ula midowday Soomaaliya 1 July 1906-kii si ay u sameeyaan Jamhuuriyadda Soomaali. United with the Somalia 1 July 1960 to form the Somali Republic. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay inaan midowgaasi si sharci ah aanu iskugu xidhin labada dal, sidaas darteedna dadaalada midayntu aanay buuxin shuruudihii gudaha iyo kuwa caalamiga ahaa. The union was not legally binding as the act of union was never formally signed. Therefore, the unification effort fell short of the requirements mandated by domestic and international law. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in shacabka reer Soomaaliland ay aqlabiyad ku diideen dastuurka 1916-kii iyagoo muujinayay dareenkooda diidmada ee la xiriiray midowgii cusbaa ee waqtiga. The people of Somaliland expressed their displeasure with the union by overwhelming voting against the new constitution in the referendum held in 1961. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi ayaa ku dheeraaday tan iyo intii ay Soomaaliland la soo noqotay madaxbannaanideeda inay ka shaqeysay nabadgelyada inkastoo ay yaraayeen khayraadkeedu iyo weliba taageerada caalamiga ah ee ay heshay haddana ay ku guuleysatay xalinta khilaafaadka iyo dowlad dhiska. Soomaaliland, with its scarce resources and with limited international support, has embarked on a steady, incremental and progressive agenda of conflict resolution, peace building and state building, and established good governance and functioning government institutions. Madaxweyne Biixi waxa uu shirka ka sheegay guulaha siyaasadeed ee ay Soomaaliland gaadhay sida doorashooyinkii madaxweynenimada iyo kuwii baarlamaanka isagoo sheegay inay Soomaaliland ka qayb qaadatay nabadgelyada Geeska Afrika iyo dunidaba. Somaliland during that period has made rounds of multi-party free and fair elections including 3 rounds of presidential elections, 2 rounds of local council elections and a parliamentary election. Intii uu ku guda jiray khudbadiisa madaxweynaha Soomaaliland waxa uu soo qaatay dalal adduunyada ku yaala kuwaasi oo kala go'ay iyo qaar midnimada ka noqday. We conducted a constitutional referendum in which 97% of Somalilanders voted to support the constitutional referendum. Dadka reer Soomaaliland ay u codeeyeen dastuurka iyo madaxbannaani. Madaxweynaha Soomaaliland waxa uu sheegay in Soomaaliland ay ku adkaysanayso inay Soomaaliland iyo Soomaaliya u wada hadlaan laba dal iyadoo laga wada hadlayo arrimaha xudunta u ah muranka. Soomaaliland insists in that the dialogue should be two-state process with a substantive agenda that addresses the core issues of the dispute. Madaxweyne Biixi ayaa su'aalay ka soo qaybgalayaashii shirkan sida ay hore ugu sii socon karaan dooda haddiiba heshiisyadii hore ee la wada galay kuwaasi oo ka dhacay magaalooyinka London, Istanbul, Accra iyo Djibouti aan weli la dhaqangelinin. Isagoo amurtaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: Today, how can we proceed to this dialogue if the previously signed agreements
in London, Istanbul, Accra, and Djibouti were not implemented yet. Ahmed Mahmoud Youssef, Television Kassab.